anoo qadlaya afka maamulka degmada waxaan cadeynaynaa inaan la shaqeyn doono insha Allah ta'ala cidii loo xilsaaro hawshaayada ah oo aan rajaynayna inay meeshan ka soo bixi doonto hadduu la idmo waa wax lagu farxo waa soo dhaweynayna waa ka qayb qaadanayna culimaadiinka mar labaad baa uga mahad celinayna waxaan leenahay jazaakumullaahu khayr waxaan rajaynaynaa meeshan meel inta la isugu yahay lagu kala tashay inuu una noqonin laakiin bulshadu waxa anfacahay adduunkoodii aakhiradooda halkaan ay uga tashadaan aysan ahay wax culuma ku dul yeerinayso wax gooni ay wadatan aysan ahayn wadabka kale wuxuu ahaa in xoojinta amniga dabcan amnigu waxa weeyaan in ama wax dhacay laga daba tago ama wax soo socda laga hortago muhiimadii suraayntaas ay ku soo urursay kulli dabku dadku wada fahmayaan waxaan rajayn doonaa go'aanka inuu noo doono koo bulshada xil dhor ay ku noolaato waxaan codsanayaa waxaan abaabihin doonaa ugaaska iyo culimada u dhinkii iyo maamulka degmada hadii Allaah ilmo insha Allah bismillaahi kariim cid kasta oo hawshaan bulshadaan wax ka qabatay ama hadda ka qabanaysa waa soo dhaweynayna anagu waxaanu kamid ahayn odayaasha golaha guurtida waxaan weynay maqan iyo fulin labadaba waa weynay waxaan marka leenahay sida halka wax loogu qaray qabiilo arinta ah loo istaago yaan la sii dir hal qabto waan soo dhaweynaya amnigiisa soo dhaweynaya jilisa soo dhaweynaya sida ay magaranaysaa ay u soo dhigeen oo in la wada tashado oo wax la wada qabsado oo haduu oday yahay hadii maamul yahay hadii culimo u yahayba loo istaago danta beesade waa soo dhaweynayna anigu ayidahaya anoo afka odayaalka ku hadlahaya wixii ummada wax u qabanahaya oo khilaaf bixin ah khilaaf bixintu waa kow hadaan khilaafka la bixin waxaan ma hagaagayaan 190 waxa ka dambeeyayna waa midnimo sida dadka qaarba ku hadlay marka waxa ka sii dambeeyayna waa la garan karaa waa horumarin intaas baan anigu horta soo dhaweynaya dibashisiinta kaalinta nooga aadan dhalinyaro ahaan iyo aqoonyahan ahaan waxaanu qabnaa sidii oday halkan ka hadlay sheegayba inaanay balaayo badan jirinin waxa loo fadhiyay waa masiirka heegay caawa dhibaato badan baan soo marnay waan ka warqabnaa alxamdulillaah maanta meel fiican oo wax ka banbaqaadi karnaan marayna dib weyn oo adag oo laga dhargsan yahay soo marnay waxaan jeclaan lahayn in hawshan aan intaa looga hadlo heshiisinta oo culimada iyo lagu baaqay qaybaha bulshada waxaan rabaa inaysan noqon wax halkan kaliya lagu soo koobo oo kaliya inay noqdaan wax dhammaantii aan u istaagno geesahan aan ka istaagno annaga ka galmudug ahaan hadii la haydmo waxaan diyaar u nahay wax kasta oo shirkaas qayb ka ah inaan dil haydmo aan qaybteena ka qaadano waxaan soo dhaweynaynaa oo boorinaynaa oon isleenahay miro dhal buu ku dhow yahay shirkan culimaadiinka odayaasha dhaqanka ugaasku hoggaan u yahay maamulkii degmada aqoonyahanka gabdhaha dhalinyaradu ay hoggaaminayaan si gaar ah maadaama munaasabadan ay ku saabsanay dib u heshiisiinta ay wadeen culimada iyo gudiyadii kaleeto oo la shaqeynayay runtii waxaan rajaynaynaa in sidii si farsamo ah loo gudagalo oo maaragtay ii sheeg waxyaabihii experience iyo khibrada ay kasoo dhaxleen sida loo wajihi karo mustaqbalka si looga hortegi karo waxyaabaha taagtaagan si loo xallin karo waxaasoo dhan in la galo waa ka mahad celinaynaa farxad bayna noo tahay runtii inaan ka soo qayb galo waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan ku faani karno in intaan oo dawladdii iyo dadkii wax garadka ah iyo culimadii isugu jira dhammaan ururadii bulshada inaanu caawa ka arinsanayno deegaanbadan mustaqbalkoodii dhinac kastaba ha noqotay qabiil ma xallin karo mushkiladahan qabiil amni ma xallin karo qabiil wadajir ma xallin karo qabiil sharci ma fulin karo waa in aqbalaa nidaam iyo sistam la aqbalaa shirkan caawa halkan ay culimadu ku soo bandhigeen waxaan filayaa waa shir midnimada beelaha sade iyo in laga shaqeeyo waxyaabaha dhibayo bulshada dhexdooda ay qodobadaas ay noo sheegeen culimada waxaan rajaynaynaa haddii la idmo inay ay wax nooga qabsoomaan
waan qayb weyn aynu ka noqono hadii Ilaahay minaan ku garab istaagno. Shirkan waa soo dhaweynaynaa iscafiska maanta culimadu ay horkacayso, waa soo dhaweynaynaa muhiim gaar ayuu ina yahay culimada. أول كالنتودي وكجابين حقيقي، لكن ما أنت وحنكو فرحسنا هاي. هنا يسوى أبابلين وهوش عن هرمود كويهين. بقول كي وبقول أيا نعم سنة هنا يكوجو لي سنة هنا. صوتها وضدك كلي لقى هي بيستو. ضدك كلي متقع عنا ديجان كان أولي قد بتبعدين جري. ما أنت عنك بتبعده يمد نبي موقتا. قطب ككلي أنا حبضت كي أنا عبد واقين لقون نية سمع ذو حوية. أمني الدخل للشيخ مركز سومالي لا في ريو. أمني الدرر للشيء عبود أقمتال قدبك قدن بي وحاوي غفك شخصي اه وحدي له وارتروا يسنقون قبيل يسنقون هنقضوا غف شخصي حبل وحدي له يسنقون حبل با وحدي له حبل با وحدي له اللي يراد بشار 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 شركة إزغارسينتا سومتل أو سوكر ديسي أديغا كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبا نص دولار أو هل هل دبيع شان جي بي أو أي لاسو عطو تضباتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لاسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لاسو عطو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كشوبا شان دولار أو هل سدح يتبن جي بي إيا بر أو أي لاسو عطو لح بقولو دقيقو إيا لو بقولو فرين قرالي sidoo kale ma amil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale ma amil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afar gees airtime xidig 200 reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku haleyn karo